warmurtiyeedka kooban 18 qodob ayaa ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran oo muddo 6 maalin ah ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayay ammaanka dalka, hannaanka dhammaystirka doorashada, iyo saxidda wixii ka qaldamay qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Xubnaha golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyay in doorashada golaha shacabka Soomaaliya la soo gabagabeeyo 15 ilaa 25 bisha Febraayo ee soo aadan. Sidoo kale xubnaha goluhu waxay soo jeediyeen in ciidamada AMISOM ay adkeeyaan amniga filla Soomaaliya oo ay ku wada sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ee kala ah madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo khilaaf uu ka dhexeeyo. Xubnaha golaha wadatashiga qaran waxa uu meesha ka saaray lacagtii laga qaadi jiray ergada soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka, waxaana sidoo kale goluhu meesha ka saaray in kuraasta qaarkood loo xiro murashixiin gaar ah, iyadoo sidoo kale la soo jeediyey in qaabka loo soo xulayo ergooyinka loo madax bannaaneeyo duubabka dhaqanka ee beelaha iyo jufooyinka kursi wadaagta ah. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimow ayaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran la wadaagay warbaahinta, waxa uuna sidoo kale sheegay in xubnaha goluhu ay yeesheen shir guuleystay isla markaana diiradda saaraya qaabkii ay ku soo dhammaan lahayd doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, golaha wadatashiga qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12 golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13 musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14 waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15 ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dambila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16 ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17 AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18 doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15 ilaa iyo 25 Febraayo. Xubnaha golaha wadatashiga qaran maalmihii la soo dhaafay waxaa shirkoodu u qaatay waqti dheeraad ah sababo la xiriira isfaham darro ka taagnayd hannaanka loo wajahayo sugidda amniga dalka, gaar ahaan hoggaanka ciidamada oo garabyada shirkaasi fadhiyey ay ku kala aragti duwanaadeen in hay'adihii horay u hayay ammaanka dalka ay sii wadaan hawsha, maadaama qaar ka mid ah xubnaha murashixiinta iyo siyaasiyiinta qaarkood ay tabashooyin keeneen. Waxaa qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka golaha wadatashiga qaran ay qabeen in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse doodaha oo daba dheeraaday ayaa sababay in qodobkaasi meesha uu ka baxo isla markaana la isku raaco ugu dambeyntii in amniga filla Soomaaliya ciidamada AMISOM si gaar ah ay ugu xilsaarnaadaan. Shirkan soo gabagabeeyay golaha wadatashiga qaran ayaa rajo weyn laga qabaa inuu noqdo kii ugu dambeeyay isla markaana goluhu uu yeesho, kaasoo diiradda saara dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Inkastoo ay jireen shirar ka horreeyay isla markaana sidaan oo kale warmurtiyeedii ay ka soo baxeen oo ayna dhaqan gelin. Culin dhacda CBA Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.